mudanabile run ahaantii waa ninkii waqooyi galbeed ama somalilandba taariikhda ku lahaa isagoo taariikh kule baan ku garaadaysanaa anagu waa ninkii magaalaynta ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee somalilan ee run ahaantii tombaleynka u sameeyey waa ninkii ay reer buurama yidhaahdeen bakhayl xoolale noo burburiyo bilow noolow markuu magaalada tombaleynkeega sameynayay run ahaantii wax fiican buu umadda u jidiyay ahayd waqtiga uu xilka hayay waa ninkaan taariikhdiisa ku garaadaysanay degmadu waa degmadaadii waa tii aad adigu u samaysay naqshadda run ahaantii farxad bay noo tahay maanta inaad adiga oo mar labaad ah muwaadin waddankan wax soo taray maantana soo booqday dhulkii aad ka soo shaqaysay waan kugu soo dhoweynaynaa degmadii waxqabadkaagii iyo raadkaagiina waad arki doontaa sidaa maayarku sheegay bale rab la guuleed oo maanta runta caruurtuna wixii berigaa yaryaraa oo dhani iyo kuwa caruur iyo roolaba ay garanayaan oo ku suntanaa waxqabad ma aha runtii nin isagu demdem iyo waxaa loo sameeyo wixii qabtay baa markhaati isaga u furaya magaalo soomaaliyeed uu tegay boorama ilaa kismaayo nin la xasuusan yahay maanta isagaa jira runtii oo lagu odhanayo nin mutawaadica dadka la siman dantooduun ka shaqeeya magaalo walba ka bedelay siday ahaydoo sidii la rabay u bedelay ayaa maanta isagoo ku soo noqonaya quruxdiisa iyo daayarida aad arkaysaase waa nin xalaal maal u ahaa runtii oo muwaadin dhaba oo dadweynaha u shaqeeya waddaninimadu ay ka dhab tahay ayuu ahaa oo badhasa markuu ahaa meel aan maanta laga xusayni ma jiro markaad maanta u eegto barasaabadii dee maanta jooga iyo bile siduu ahaa waa dayax iyo waxay isku jiraan iyo xidigaha yaryar ayay isu jiraan sharaf bay noo tahay iyo maamuus inaan anoo ka turjumaya garabka dhaqanka inaan ku soo dhoweyno odaga soomaaliyeed bile rafle guuleed oo xilal badan dalka ka soo qabtay shaqo badanna ka soo qabtay waxqabad badanna ku lahaa darajada ilaa sareeya gaas buu gaadhay raggiisii waxba kama noolaan u malaynayaa dalaakan isu soo yimiday soo dhoweynaya mudane bile rafle guuleed waxaan leenahay soo dhowow qalbi furan ku soo dhowow gobolka awdal ku soo dhowow ummadda gashoon godob hayn ku soo dhowow baan leenahay bilo rafle waa ninkii boorama kolkay girgida ahayd girgidihii iyo dasooyinkii ka burburiyey ka baabiiyey sharafta imanka ay mudan tahay boorame u horseedee u hoggaamiyey buu ahaa waa soo dhoweyntaa unbaan la qabaa bilo rafle guule horta sida loo sheegay waa labaatan jir maanta uu iga daa yar yahay laakiinse sheekadiisii waagii caruur baan ahaynoo waan yaryarayn noo burburihowdii maantana uu iga daa yar yahay waa xalaal miirashadaan malaynayaa maadaama magaranaysaa kii looga sii warramay iyo kii loo warramay bilo rafle maanta kolka bilo rafle la yidhaha ayaa imanaya magaaladii way wada garanaysaa wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay bilo rafle oo maanta noo yimiday waxa fiicnaan lahayd mar hore inuu noo yimaada ayaa fiicnaan lahayd waa ninkii waddankii soomaaliya intoodii badnayd bedelay weeyaan magaalada gaalkacyo waxaan xusuusanahay magaalada gaalkacyo oo wada booda ninkii muuska ku beeray weeye waa ninkii qurxiyey weeye burco ninkii bedelay weeye booramana ninkii bedelay weeye magaalo kastaba ninkii bedelay weeye teehaa wax ka qabtay waqooyi galbeed oo dhan ama somalilan run ahaantii waxaan leeyahay bilow magaalada boorama waxaa ku yaalla farahaagii waddooyinkii aad jirtay gabagii loo tiriyeen haddeer sheegay wuxuu ahaa bakhayl xoolale oo waxbixinayn noo burburiyow bilow noolow kuuliga ayaa sidaa lahaa oo sidaan maqlay weeye bakhayl xoolale oon waxbixinayn noo burburiyow bilow noolow dadkii kuuligaa dadku lacag buu iska wada haystay wuxuu magaalada boorama iyo hargeysa iyo maxay ahayd ee burco dhammaan wuxuu ka baabiiyey gergedihii iyo dasooyinkii waxa weyaan dad badan oo jagooyin lahayn baa ninkii dhisan karayaa waqtiga uu siiyey qofkana uu ranayey meel kaleoo dasooyinkiiyo lagu dhisayo ayuu gan jiray markaa gobolka iyo somalilandba oo hargeysa ka mid tahay oo burca ka mid tahay waxaad ku leedahay magac faraagiiba ku wada yaalla waxaa sharaf weyn iyo reynreynba ii ah in maanta aan soo gaadhay
قبلك أودل مقالة بورمي مدحدي قبلك إني أو غوبرناتوري هي هو جاميني إني أودياشي يو مايركي يو جامعاتي عمود دين كادي إني يو ركلا أو شرف لو أيهالك يقصو دوين أنا يوفتي كي أنا ويسعوني شرف وين أو قيمة إيه قائلة أي أنا إيه تاي بورمي وحاوي ميلها أن آدي آدو تشعلا وسيدي بطبيعها أن تشعلا بأهيد أنا هو برعق غورنر كأبان إيمان شري أنت أنا هلك كإمادو يعني لبها من بري شري بورمي مرقا سام برعق كن نقون شري مرقا وحي أهيد ميل كتا على قلبي كيغا وآدي آد أنا قيمة وين يوفر لذا وحي الله هادي دادك السوشي دينا يينا دابي عدا كم دا ودلك قروح ضبطا أي إلى هايسي مركا نفول بوا أسو إلوبيسا إن اتماد مركا وعقبت كينا أتكشي كيسان ورنويا أنا كري أحمق بانين لكن دادك إلى الشقي قود أهم با سومالي لان إيا قبل الذي كلا سومالي يدو أي كم تهي مدوك أي كم تهي وأنا هوشك باللاوي انتا صدنو دادك سومالي يدو